soo amar idin yow gar waa shiraay waa ka mid yahay soomaalida waa sidiga shabeelad hoosa koonfur galbeed oo dhan aasimadiis waa waaye afgooy ilaa baraab ilaa marka usaa sidiga qoryoole ugu weyn haye gar waa shiraay waa sax waa sidiga shabeelad hoosa koonfur galbeed oo dhan jaad ethiopia kenya waa sidan waa sidiga gar waa qabiil la karada soomaali ka tirsan waaye waxa suuq warsaday marka idu wax shirta id kar waatahay kar waatahay id ahaan ka ka awriya janaalatay ana bi arigalada jalar ahay kar ma sigdi sangay mar dhanyo arigalada bar jalar weynaad iyo dhays baahay kar ma sigdi kar waa laan dheer oo soomaalida ka tirsan la karaday macallimiin ay culumo dhamaan istuuf iyo quraan soo qaybsamay kaleesh oo istoro suktoro haye maqabala abtugay taawul waas dhan kar waay waa id ay tahay war ana ay tahay wow ana kar ma boho jareer ahay kul hadalane jareer ahay